بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب بضر رود شو هل كان يقول الصعدة كجرة كجرة دانا كويتاون دانا كويتاون يوحنا لا يهوى سلامتهين ملك استوى جوجتان حلك استوى دين طيان عندك السلام يا وحنا الله قلب وناكسن عشر وناكسن ظهر وناكسن فيد وناكسن أنا جو حيت هاي ملنا يا هاي هبين بيت هاي سود وهذا وحن ما كجار وين برس واحد للسوق قصير بقى عاو أركي محيطي محيطي جعلستين الدين سو قدبيو قصة صدقين كشكيو imagine يعني ياي مملين كريسين معناها وحيابها قار أعركتو إن هاركي إن عامر كان بنان كأذي أنا قلت ربينا بحو صاحبة قارو يسوي لأجلي أنا بحي عن هذا ماشي هذا برتن ودا مركان أذي سوري الباب كلا قراعي برتن ودا مركان آذي أيا باب حي ودعي intaan jidka ku sii jiray oo baawran wati baawr markaan ka degay oo aan gudihii beerta galay ayaa waxaan la kulmay maxaan ku raahday inan wada socday oo dabcan usoo dalxiis tagay beerta xilligaas ee dadka yani usoo daawasho tagay ama inay maxay ku casheeyaan waqti ku qaataan soo galaan raba markaan soo galay albaabkii maxay tahay qaybtii oo reception ka imid lacagtii soo bixiyay ayaan soo dhaqaaqay inuu soo lugaynayo waxa ay qabtay inan markaas meesha dabcan saa hore u sheega barabay inay waqtigooda ku qaataan waliba inantii ay qabatay inantii mar alla markay igu dhagtay ay waxay ku tiri walaal salaam calaykum anjali sharmaamiya markaas aan ku yiraahdaa walaal anjali yani qofku wuxuu kugu yaqaan ama social media laguga arko ayuunbaa lagugu yeeri doonaa marka waxa lagu yiri anjali miya igu tiri markaas aan ku yiraahdaa walaal waa anjali ilaahay kuma sameeyay wiilka asagana sidoo kale way salaamay wuxuu igu yiri wiilku gabadha waxay igu tiri waa saaxiibaday wiilkan waa saaxiibkay raag noqda wiilkan waa saaxiibkay علشان waxa sheeg rabaa macnaha oo aan la yaabo waxaan arkay moogtaa waxa lagu rahay waa saaxiibkay okay saaxiibka baaha anigu dabcan ma weydiinin inuu saaxiibkad yahay iyo inuu saaxiibadiisa yahay laakiin dabcan waxaan arkay inuu iska soo hormarinayay si uu qofku ula socdo u maseer gelinin ama uu maxay hatay inantan ay salaantay qofkan islaamay asagana uu salaamay علشان si hadhu mindha wuxuuna isu dhihinta dumar iska maangaabihiin ayuunbuu horta salaanta oo kuleel iigu sheeg arrinkaas kadib gabadha ayaa waxay ugu tiri walaal waxaan doonayaa inaan ku waaniyo aniga wayaa baxan sirto lama xoolaha ka dhacay maxaa jira miyaad qaawan tahay aniga automatic maskaxdeedii toban waxyaabood isu bas markay taas ugu tiri walaal waxaan arkay adigoo sawir kula jira gabar Soomaali ah oo nin cadaan ah qabo dhageys hadalkayga gabar Soomaali ah oo nin cadaan ah qabo ayaa baan arkay adoo sawir kula jira balko sheekada weydii wadaay waxa ila socda markaas dabcan wiil kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ma rabo inaan halkaan magaciisa ku sheego laakiin markaas ayagu ay heebsoocayeen طبعا مركز أيقو ويهب ساعي نهاية محي توي waxay ugu dhahay marka maxaan aragnay markaas aan ku walaalo akiid gabadha waa saaxiibada aniga maxay toy waana gabar aan si walaal dar ilaahay aan subranay marka wax oo saameyn ah oo gooni aniga ugu malahayn inaan gabar walaashay saaxiibadeeya oo aan bartay aan soo dhaweeyo waxa ii ahayd waxa aniga runtii aan maxay toy aan aad ugu faraxsanaa ayaduna ay abaal iiga hayso isla markaasna ay mar walba ogtahay hadii ay maanta magaalada Muqdisho maanta Angelina ay uga soo hareyso inay la mid tahay iyadoo gurigeed u soo socoto dabcan nahaya gabadha markay sastiray waxay ugu tiri walaalo waa arrin fool xun in aad gabar dhaqanka ka guurtay asoo marka waxaan iri yaa dabcan waxay ka sheekeynaysaa islaamnimada qofka kan wiilka la socdo waxay dhahaysay islaam ma ahan sidee adiga waxyaabo badan oo personal attack qofka in ah ku fiicnay waxaan weydiiyay kuwiya ku sheeg walaal inuu muslim ahayn walaal yaa idu ku sheeganaysa dhaqankeeda haysan yaa adigu ku sheegay xaaladda ay labada qof ku siban yihiin because waxaad ka aragtaa social media had ka aragtay nicmo YouTube ka ku aragtay Facebook ad ku aragtay wiilkeena saaxiibkeena ama sawirka qaba gabadhaasna waxaad ku aragtay sidoo kale
Soomaaliya marka intaas ay gabadhan kala gaartay wixii tiraad waxaad cadiifada tahay maadaama tahay gabar wariye ah oo gabar wariyaasha maxay ku jirto tahay waxaa la rabaa inaad ilaaliso dhaqanka diintaada waxaan iri walaalo marka intaas maras waxay tiri dawaana ilaalisaa dhaqankaaga iyo diintaada iyo waxa sawaana ilaalisaa marka waxaan ku walaalo aniga ugu diinta magangaliye kaaga miihi dhaqankaygana magangaliye kaaga miihi ilaahay kuma samadiide gabadhaasna waa gabar walaasheeya stop in inta wax looga sheego aniga diyaar u miihi mana dhageysan karo because Naciimo I love it wallahi aad aan jeclahay Naciimo waa qof bili aadan intii qof bili aadan noloshayda aan arkay qofka qalbi wanaagsan abadan marka adiga gabadha doodii naga dheeraatay sheekada buuqa isku bedeshay way nagu soo baxay waxaan iri maxaa intaan oo dhalis adiga maxaa ka galay marka waxay ugu haysatay wixii leedahay adoo gabar wariyaha ah sabab aad nin ajnabi ah aad maxay tumeel ugu tagtay aad happy birthday u dhahday ama dhalashadiisa uga qayb gashay ama sawir wala soo gashay sister midan ku sheegaya marka Soomaalida waa la yiraahdaa Ethiopia cunsuriya maxaa la yiraahdaa Kenya cunsuriya Afrikaanta waa cunsuri والله العظيم Soomaaliya wax ka cunsuriysan inaysan jirin ma aaminay zamaanta hadaan heri lahaa nin ajnabi ah oo islaam ah maxaan ku raadayay shantii salaad tukada ilaahay ka baqanayay garanayadna nabigeena maxamed kaleey salaam ku salinaya rabb caalamiin aan gursadeen Soomaali qarmuune hadaan nin sheegayay nin Soomaali qarmuune inaan gursadeen haddii uu dhaqankaygu ku jiro inaan guursado hadduu dhaqankayga ku jiro warkayga hadduu ku jiro dhaqankayga oo dhaqankaygu ku burburaayo inaan qof kale oo aan Soomaali ahayn la sameeyay xiriir haddaba taas waa ka qaldan tahay cunsuri Soomaali qarmuun cunsuriyiin la kordhabiloos haddii aad wiil Soomaaliyeed guursataada ka badbaadin haddaad mid ilaa oo Soomaaliyeed guursataada ka badbaadin haddaad Jamaican daba madow guursataada ka badbaadin maxaa idinku mashquulay dadka reerahooda iyo guryahooda dhaqanay dadka islaamka ah meelahooda jooga maxaa idinka galay ma fahanteen wax allaala wax la idinka sii ilma adeer riyaalo hal iisho hal mid baan idin sheegaya mar Naciimo marraba inaan sheekada Naciimo ku dheeraado falow dhanaan ka soo sameyn doonaa filim ayaan ka soo sameyn doonaa Naciimo إلهي إذا ما سمديده نعيمه والله بالله يطلع إذنك إذا دارنا يعد دارسنا سقر إيوه سمجرتي كنت ناقود أو صومالي إن أنا حتى هبين وندي سنة وندي ما سنة سببتها أنا النعيمة وندي سنة تتكحمي الكهرباء دار لي مالها جوج وبقرات سكوفلن ninkeeda ilaahay ku dhaarta 40 ka saa afka kama dhigo Soomaalida alla Soomaalidu waa dad wanaagsan alla because meelay tagay Soomaali joogto kor baa loo qaadanaya dhaqankii baa la bariyaa hadiida baa loo geliyaa dhaqankeena asagu buu aaminsan yahay salaadiisi soonka soo tukanaya waa islaam waxa sankii furaha dhuxu dadkii ka marsiiyay idageysta hadda mid fariin baan diray marka cid Allah cidi meel ku sheegta Jamaican ba Allah ka dhignin ajnabi aniga ii keena cid Allah cidi meel ku sheegta ajnabi ah aniga hal ii keeno bal Soomaali qarmuun oo meesha aad idinku tagtaan oo dadka kan bay guursatay kan bay ka dhacday xoolaadisa wargaarahe isku xishooda anigu inta hadda ka gaarsiin waayay sababtaan intaan u soo waxay tooyro وأنا عروضي دي ولا كوس ماشي بوقا كذا شيء تذكر إنه يسوق كمان وهكذا ما يعني حتى ما قررنا يوقف كانك أخليه عادي حتى في مصينس دي وفعلا قررنين صور كده بدركت ما يلا يدو تاجن بدر أما ضلا راسنا كذا وتمر كسد كل جسده حق كل شيء نعمة هكذا بد أنت ساعتها جارب يسان أنت كتاب كله هنا إننا نجارين تقرمونه وإسعشت هذا شوي سنة ده ولا على ولا دين ترى محوين ما مركها أنجليا أمرود شو وقعد ماشان كذا وانا إنسان فضلا هدي أكتهم به كان أجنبي أنا قرصني بالعدة كسو هذا شكت كل عنا نركي تقرمونه يو وابيجي حنا جيم بكوا كانه
نهاية love you صاحبتي هالكان يوجرا فضلا سبسكرايب كسو صار هذا ما نكون حتى يجارسين كرينين كوني وحنا قاسو جارسية أنا قلت تركي وشيكوينكي وحيوان هندين صوّدا وحيرو مشغولة يوجرا شغل كاس بن كسر دمانة مركز بن سقبن دوناي ضد قرمون بالله هنكسرف لكن love you إذا جعلها سبسكرايب كإسارة يقصو دقة إيه ماذا فري بيصدر شكوين كني صدر يمزج جدينا أدبضوا مهتنتين love you أنت مشان يوجرت والله كلي love you إذا جعلها رود شو إذا كيدين كتير إذا كيدين جوكتها هالوجاد